السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونحسن صاحب يال واحد كسو دواتان برامج كود كافتان وسيطو سايد كاقيماني وربعين تسي تحرون تذي لحيات ديك مدى الجوهر برامج كتدوات كومر واحد كمقشان سيدو كلا كندا وطان وربعين تسيتي برامج كتدوات والبوحاد اللي سعو السيو اني وزقري عثمان عبد زكي الصومالي تدوات كاني وحاد اللي سعو السيدو نزلاني زكي الصومالي برامج كينا هلا وعن سيطو صاح ديكستياشا يسيدو كلا صاحب ياشا ee naga soo qayb qaatan barnaamijka koodi kaftan anagoo ku qaraaxaysan sidoo kale dhageystayaasha ninki nasiibkiisa ay u noqoto oo halkan abaalmarin ee ugu talagashay warbaahinta si uu ka qaato barnaamijkeena ayaa ala waxaan ku qaadanaa su'aalo iyo sidoo kale lambaro ay ku xusan yihiin waxyaabo iska qosol isla markaana dhageystayaasha ay nala qoslaan nala qaraaxaystaan walow lambarada qaarna ay ku xusan yihiin su'aalo su'aashaas ninki ka jawaaba ama dhageystihii nasiibka u yeesho inuu ku jawaabo islamarkaasi in abaalmarin ay sii doonto warbaahinta sita ay ugu talagashay barnaamijka maanta lambaradu nasiibka waxay ka bilaabanayaan lambarka 20aad halka ay ku kiin lambarka 34aad 20 ilaa 34 ayaad nasiibkiina ku tijaabin doontaan idinkoo barnaamijkana la qaraaxaysanaa sidoo kale nasiibkiina ku tijaabinayo waa 20 ilaa 34 lambaradaasi ayaad nasiibkiina ku tijaabin doontaan wax walba nasiibkaaga kuu soo noqon waxaan rajayn doonaa dhageystayaasha sidoo kale saaxiibyaasha inay ku qanci doonaan barnaamijka inta uu socdo waxaa si toos ah nagala soo qayb qaadan kartaan leenkeeda cadda oo ah 61 23 ayaa si toos barnaamijka nagala soo qayb qaadan kartaan 61 23 23 ayaa si toos nagala soo qayb qaadan kartaan barnaamijkuna waa koode kaftan warbaahinta wasiti 89.2 ibra f m gaarsiis halka saaxiibada kale si toos naga maqlaynaayeen ama si toos nagala socdaan barteena youtube iyo sidoo kale facebook lixdan iyo kow labaatan saddex labaatan saddex ayaad barnaamij kaga soo qayb qaadan kartaan lambaradu waxay ka bilaabnayeen 20 ilaa 34 20 ilaa 34 aad nasiibkiina ku taawin doontaan isla markaas waxaad nasiibkaaga aad ku hesho hadda nasiibkaaga noqoto inaad adigana la qaraacaysid nala sheekaysato aadaan nu ku soo dhaweynayaa wa sheekadaada ayaan daraynaynaa maxaa yeelay qof walba nasiibkiisa ayuu tijaabinayaa maantan maalmihii hore waa ay ku duwan yihiin su-aalaha abaalmarinta ay ku xusan tahay oo iyagaan dhihi karo aad ayay u fudud yihiin walow ay u baahan tahay in isla markaas dhegeystaha uu u helo maskax fikir iyo sidoo kale inuu maskaxdiisa in badan uu ku jawaabo maxaa yeelay haddaad nasiibkaaga ay noqoto su-aasha maanta haddii su-aasha lagu weydiiyay xitaa aad isku daydo waxaa laga yaabaa in toddobaadka dambe ay kuu noqoto mid xiisad iyo xamaasad kuu lahaan doonto ama su-aasha xigta aad ka jawaabi doonto haddii nasiibkaaga ay qaraaxada noqoto waxaan rajaynayaa in asxaabta aad ka farxin doonto sidoo kalena aada qaraaxo aad u qurux badan aad soo bandhigi doonto waa barnaamijka koodi kaftan warbaahinta wasiti mowjad waa 89.9 barnaamijka nagala soo qayb qaado oo nasiibkaaga tijaabi 20 ilaa 34 nasiibka waa 20 ilaa 34 nasiibkaaga ayay ku tijaabin doontaan nambarkii nasiibkaaga haddee su-aasha ay nasiibkaaga noqoto isla markaasi abaalmarinta ayaad ku heli doontaa ee kugu talagashay warbaahinta city adigoo oo si toosa u heli doono hadduu eebaha weyn raali ka noqdo 61 23 23 si toosa barnaamijka nagala soo qayb qaado 61 23 23 meel walba joogtaan iyo si walba maqalkaygiidii kusoo gaarayaba hawada ayaan idinka leeyahay maalin wanaagsan toddobaad wanaagsan 61 23 23 nasiibkaaga tijaabi dhegeystay nasiibkaaga tijaabi oo nambar qabso nasiibkaaga tijaabi barnaamijku waa koodka kaftan warbaahintan waa city 61 23 23 ilaa 34 asxaabta intooda badan waxay u badan yihiin asxaab oo nasiibka wala qabsaa laakiin hadduu nasiibka aad qabsato waxaa loo baahan yahay inuu nasiibka qabsado isla markaasna su-aasha ay ka jawaabto dhegeystaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay assalaamu calaykum assalaamu calaykum wacalaykum assalaam suudi walaal magaca agalka joogto salaad maxamed degmada horto xaafada horto mala socotaa barnaamijka hadiyad haye hore ugu gudbo lambar qabso 23 lambarka 23 ee barnaamijka hadiyad qaraaxada ayaa noogu xusan caadi oo kaftami doonaa waxaan ku weydinayaa waxa aad sheegtaa wax aad adeeg leedahay oo laga isticmaal badan yahay waa qaraaxadii waa magaca waa magaca marka adiga qaraaxada nasib u yeelatay bal ka waran barnaamijkan horta haye maxaad nagula qaraaxaysanaysaa magacii waa noo sheegtay maxaad nool quslaysaa nool qaraaxaysanaysaa dib ayaa ugu naqanaya yaa dib ayaa
أماسن تاي صاحبك وحوليه هاي إن أماسن تاي سيد قروح البدن أدبرامش كناس يا بقاتي ومجع واحد أديك لذا على استعمال البدن هاي سؤال مأهن بل سوى حي كم يتأهد قراءة أما كفتن كا أنا قلت لك قلني واحد أديك لذا هاي ولا استعمال البدن هاي إن أصحاب تقرأ هذا سؤاله سؤال توس يندك ويدن دونا أنا قاعد يهدون وسؤال يا سيد وكلا إن وقراحه مركا إن أديك ساسي أذن ومات علني يا سيد قروح البدن برامش كناس يا بقاتي وحن رجينا أديك استياشة إن أنا أدولي هذا كفتن كا سيد وكلا برامش كودي كفتن هاي كفتن أدو قروح بدن إن سو نو سو ديرسن دونتان إن بدن أنا وذا كفتن من دونه وما سنت أديك استي سيد قروح البدن أد برامش كا إجلس يا بقاتي وكا بعد علني يا وحن كلية هاي نسيب ونكسن لعدن يكول واتن سدح لواتن سدح برامش كان يلسو بقاتو إن برامش كوا كودي كفتن واربعين تنو وستي لعدن يكول واتن سدح لواتن سدح هل كان نقد داواني سان واربعين ستي هل كان نيمق لي سان واربعين تستي لعدن يكول لواتن سدح لواتن سدح حدي تاي أسحاب تا إن سيدو توسكا فيسبوك ونلسو عدو كومن تيقا يارن نقصو ديري كرتا إن نسيب كاقا نمبركا كابتن يسد يسيدو كالي إن وحا دسليدة هاي إن قراحبة إن أنت سين كدر سنة يا وما سنتي لحد نيكول وقت نسدح وقت نسدح إن أصحاب تلقي استياش نسيب يقولون دونم إن يكون مقلان إن قرا حدا دخول حدو بدن البرامج كا عاد نقول سو بيرسي برامج كوه حنقول تلقى لنا استياش إن إن الله قرا حيسان سيدو كل نسيب كده هدي بي أساعده هدي أول مرة تهلان إن أول مرة تودنا إخاتن قرا حيسو شهاجة نهار أخاده وما سنتين لحد نيكول وقت نسدح وقت نسدح لبعضن إلا يو أفر يصدني أفر أي لبرد كوكين لباتن إلا يصدني أفر أن أيه هي نبرد كوكيهين نبركة نسيب كاجا تجابي سو نسيب كاجا تجابي لعدن يكول لباتن السدح لباتن السدح نبرد نبر عن سكفيرين لمر هري وبحاي يصدو كل نبركة العصب محايا لي هذا الجهد سو بحيي دذال سو بحيي لينكي نسيب ويا لينا هيرا هذا نوح دبي إنا هذا لمر بحاي هذا نسيب كاجا لكن أم لكن وح بالبو ونسيب كاجا ونسيب كاجا نصيب كدذال مايو دذال كقصر مايو وحي أنكو قلمين أنيجا كقور مايو إلآن أرتا دذال كهرة نصيب كا أدد دلاشو نصيب كا أدلاشو مرك وحي أنيجا نصيب كا أنكو قلم كقورة إلآن حاليا استرادو زكي أمو وحي أبها سؤاله كلا مركي على جارو أمو سؤال نبلكو ديا أمو يا مرك زكي ده أصحاب كيسة ده مال بق هذا أهل ده أصحاب فيسبوك أصحاب تا إذا عدا وأنا دول نجعل هاي أصحاب بوستو ده وما ده جعل هاي نين مال بق ينسيب كيسة ما كان نسيبك ما يديك هي لك رأي وما يا نسيبك يديك ما هي لك رأي حيا نسيبك هنا سيدوك يديك وجي ما ده أما سيدو يديك سو جارو أيان لن كي أنا عن كقبنا يا وحن حق ليه هاي إن نسيبك هنا إذا صوب بنيجا وما سنتي لحد نيكولا تنسدح لو تنسدح ستة وسبرامش كان أوسع بغضو لحد نيكولا تنسدح لو تنسدح مال البجوكتان يسول بمخل كي يديك سو جاري هو ده يعني ذكلا هاي بعد أنت هاي نوع عناتو لحد نيكولا تنسدح لو تنسدح برامش كا قبي يصير هرائن يستاهل حاجة إن تعل إنه برامش كان جل قيب خاتو السلام عليكم ألو الو الو السلام عليكم الو دغيستا اسمي مقلنا وحن فيليا ان برامج كدبنا غل سو قيب قادان دونا ما دام جهدي ددال او سو بخيي ان مركي خقتان اسمقل دونا هدو اي باه وين رالي كنقدو ان هدي نسيب كاغا تاي ان برامج كنال سو قيب قاتو ان نسيب كاغا وان سوربينينا او وان نغل قيب قادان دونتا لكن ادوسن الى كو علفن waxaan ku dhihi karnaa waxa ma sentin lacdin kula tan sidda lacdin sidda sidda soo barnaamijka ugu soo qabay xado barnaamijku waa code iyo captain sidii sa code iyo captain ehbo code iyo captain degistaha xiga assalamu alaykum oo dirbaba qadki ayaa baka go'ayba qadka wuxuu u diido qofkaasi inuu soo galo ama sentin saxaabtu waxaan jeclahay inaad barnaamijka nasiibkiina aad tijaabin doontaan maadaama aan qayb dhan inaga soo dhamaatay marka laba qayb aanu harsan labadaas qayb marka waxaan jeedi doonaa asxaabta inay ka faa'iideysan doonaan in siibkooda tijaabin doona maxay ila todobaadkan hadoo maanta ku dhaafay todobaadka xiga su'aal kale cusub iyo sidoo kale jabi kale goleena marka jabiga todobaadkan inaad ka faa'iideysato todobaadka todobaad walba waxaan jeclaa asxaabteeda inuu u noqdo todobaadkii hore ka duwan isla markaasna ay aad u anfici doono asxaabteeda horta in badan waxaa isweydiiseen oo maleya isninkan su'aal uu keenaa su'aashiisi banaankii hadii ugu daba tagna xitaa waa soo qawaani hadeen gudiyo soo gaane xitaa qabalala markii wax walba nasiib waaye waxa adiga nasiibkaaga ahayn aniga kolay ku ma quraayo ama santi lixda nikool waa tan saddex waa saddex barnaamijka maanta nambar xitaa labaatan aniga waxaan dhahay bal labaatan ila sadani afar khalas bal asxaabta jacayl waxa wax kale ma
jecel idinka waaye insha allah jecelkayga waxaan rajay doonaa inuu sii socon doono. Idinkana sidoo kale aad ah nasiibkeena aad ka daymo ka daymo darnaan doonin, saas ma lihin, ha iga daymo darnaanna alla mugta ee isoo eeg maxaa dhacay nasiibkaaga ka daymo darnaan. Daymo darnaan waxaa la lahaa inaad adiga wixii nasiibkaa istiraada waxaas ma hele waa iskaleeli maan. Marka haddii nasiibkaaga aad soo daydo aad soo eegto waxaa laga yaabaa inuu ilaahay kuu sahlo ama isla markaas aad noqoto dhegeystii ugu horreeyay ee abid iga guuleysta laga yaabaa inaad noqoto. Waan idin soo dhoweynayaa saaxiibtayda ama asxaabtayda qaaliga ah meel walba joogtaan, iyo si walba maqalkayga idin kusoo gaarayba hawada ayaan idin leeyahay. Maalin wanaagsan. 6-23-23 ilaa iyo 34 nasiibkaaga tijaabi oo nambar qabso. 20-34 nasiibkaaga tijaabi oo nambar qabso. Nambaradu waa 20 ay ka bilaabaan 20-21-22 ilaa 34 ayay ku ogyihiin, isla markaasna nasiibkaaga ayaad ku tijaabin doontaan hadduu eebaha weyn raali ka noqdo. Saaxiibyaasha aan jeclaa 6-23-23 si toosa barnaamijka ugu soo qayb qaado. Barnaamijka waa koodii kaftan. Haddaan dhanka kaftanka aan u weecdo qof u ahaano marka wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay kaftankan ma ka soobi isdhahay kaftankan ma ka soobi maxaa dhacay allaahay alla kafta ma isdhahay laakiin kaftankan ma ka soobi. Marka koley kaftankan ma ka soobi, dadka qaar waxay isdhahay ma ka soobi maxaa laga wadaa ilan kaftankan noocan ma fahmoobi. Marka barnaamijka sidiisa banaan waa kood waa qaraaxo, sidoo kale abaalmarinaa ku xusan oo nambarada nasiibkiina aad ku tijaabin doontaan. Abaalmarintaasi hadduu eebaha weyn raali ka noqdo, haddii adii lagu su-aashi aadba ka jawaabtid aaba su-aashii gacanta ku dhigtid, abaalmarintan sidaasaa ku haysataa. Marka sidaasaaba gacantii ugu dhigatay oo aad gacanta ku haysaa. Marka waxaan rajayn doonaa asxaabta inaad nasiibkiina aad tijaabin doontaan. 6-23-23-6 barnaamijka usoo beegso 6-23-23-48 waa siti. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. 6-23-23-23 nasiibkaaga tijaabi oo nambar qabso. Nambarada 20-34 nambaradaasi ayaad nasiibkiina ku tijaabin doontaan. 6-23-23-23-6 barnaamijka nagala soo qabqaado. 6-23-23-23 waa 20-34 nambarkaada nasiibka ah tijaabi 20-34 qeybaheeni dhexe ee barnaamijka ayaanu ku sii shaqaynaa. 6-23-23-23 ayaa si toosa barnaamijka nagala soo qayb qaadan kartaan. 6-23-23-23 waa barnaamijka koodii kaftan oo aad nala kaftamo doontaan nala qaraaxaysan doontaan. Qaraaxo kaftanka khaardada mugta marka la kaftanto kaftankii ku dhaayen kaftanka badan gadaaf oo dhaa mugta. Marka kaftanka kii kaftankii aad taqaaneen waaye kaftankii cadiga ahaa waa marka maya aan wada kaftanna waa sheekada dhegeystaan qadka ku jira. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Sowdhow walaal, magaca galka joogta? Magacaygaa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 
waxaan qabsan lahay 19 lambarka 20 uu ka bilaabanaa ilaa 34 19 uu ka bilaabanaa 20 haa wixii ka koray ilaa 34 23 aadan ugu xumaa hor u baxay waxaan ku leeyahay walaal maalin wanaagsan shitis haddaan u sheegayd yaa haddaan buu sheegay I'm sorry maal dhihi jiray I'm sorry asaamugta I'm sorry hasaad ma xasuusta laakiin marka lambarka 23aad in horo u baxay waad maasan tahay in tuulada cali waraabe ayuu si toos ah barnaamijkan uga soo qayb qaatay dhegeystayaasi waxaana rajayn doonaa in uu 7-aad xiga uu barnaamijka si toos ah uga qayb qaadan doono oo na nasiibkiisa 7-aad xiga uu tijaabin doono waad maasan tahay dhegeystayaasha kale ayaan eegana sidoo kale jaaniska siinaya barnaamijka waxaad naga soo qayb qaadan kartaan dhacdo nicolo waa 23 warbaahin waa city mowjada waa 89 dhibicibar fm gaartisaalka si toos ah noo socotaan baraha bulshada youtube-ka iyo sidoo kale facebook-ka laad aan koolo waatan 3 sitoos barnaamijka naga soo qaado nasiibkaaga tijaabi in dhageystay hadda waxaan maleeyaa in uu soo galay in barnaamijka ma uu soo socon lambarada sidooda banan ayga waxay ka bilaabanayaan lambarka 20-aad 20-aad ay ka bilaabanayaan ilaa iyo 34 ay ku okeyn 34 ay ku okeyn 20 ay ka bilaabanayaan intaas waa lambarada lambarada maxay ila hadii aan dhaho waa badina dhageystayaasha xalayba inay wareeraan marka lambaradaasi aad ku u gaaban tirada gaaban tirada yar ah
ayaan jeclaystay in aad nasiibkiina ku tijaabisaan isla markaasna aad nagala soo qayb qaadataan. dhegeystahaani aadan ugu xumaayo nasiibkiisa, laakiin nasiibkiisa ay yeelee midaana yeelay maamugta. Nasiibkiisa ayuu noqday in uu halkaasi u dhigo. Marka waa maasan tahay, waxaan rajayn doonaa toddobaadyada xiga inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadan doonto si aad islamarkaas adigana dhiirgelin ay ku noqoto, aadna toddobaadyada dambe nasiibkaaga tijaabin doontid, isla markaas nambarka nasiibkaaga uu noqdo, aadna ku qanacsanaan doontid haduu eebaha weyn dhali ka noqdo. si toosa barnaamijka nagala soo qayb qaado. Barnaamijka waa koodii kaftan warbaahinta, waa sit mawjad, waa 89.0 FM Gardis. si toosa barnaamijka nagala soo qayb qaado. biiq balan u dhigi kulaa balkari balgeley ninka raari ma bir u joogsahaa. Marka nin oo hal su-aal ka raari ma nasiib u joogsahaaba. Marka dadkan jecel aan u qabo kaliya inaan magaalka galo aan dhihi jiraalkan su-aal laga jawaab awar marita qaado. Marka balgelee ninka raari ma bir u joogsahaa. Waa nasiibkiina kolee nin walba nasiibkiis. barnaamijka si toos ugu soo qayb qaado. oo nasiibkaaga tijaabi nabar qabso. si toosa barnaamijka nagala soo qayb qaado. marka 61 si toosa barnaamijka nagala soo qayb qaado. sheekadii waxaa socota meesha mugta gabadheeda ibarowdhaa mugta macalinka cunugii carabiga ahaa oo macalinka ardayga waxbaraya wuxuu dhahay macalinow sida dadka laiskugu ninkaa xashir uu sharxaay xashirkii. marka macalinkii adee carabiga ugu sharxaay wiilaa soo jar. marka ardayda waxaa jira mugta mid oo mid dhib miiran adee macalinkaa lagu dayay. macalinkii marka wuxuu sharxaay nikaaxano. markuu sharxaay cunugu waxaa soo jar ana casharkaa ma fahmi uu saacad dhahay qoraal wax magu fahmaya saacad baraatakiisay qor baraatiga isiyaas dhaano su-aal ahaanas dhaano gabadhii kusii camla kugu mehrina camalno daagii sheekii mgiis macalinkii oo u golay wiilkii oo saan dhahay waxaas dhahay gabadhaada magaceeda heblaa hebel oo kugu mehri oo kusii qirtab igu mehrisaa mgu ku hela saa magu qabaa u dhahaa ugu qabtaa sheekii macalinkii kadib wadaa gabadheedii furo wadaagii waxaas isku soo jaray nikaan mayaade gabadha waa qabaa macalinkii wuu yaabay. ultima maamulkii tagtay adee maamulkii markii tagtay maamulkii muxalla ninkan saan waaye gabadheedii hebel macalinka markay waraa ku sagfagtay marin hebel maaba qabaa. marka okay waa barkaas kadib adii macalinkii maamulkii isla tageen maamulkii markay isla tageen maamulkii war wuu ka diiday mafuraas dhanaagsa basa isii waa qabaa qabaa camalno magaasaa lay malugu barino wallaa sida naagta loo furo maya wuxuu dhahay horta sida naag loo furo ma aqaani u dhahay waa furo dheh maya dhahay okay waa yaalla lagu baraala maxaa cashirka iska mid yahay dheg waxaa la dhahay cashirkiyaa loo dhigay waxaas dhahay ma fahmo waa luu faansi yaalla saas hebelaa hebel waa furi sidii adii al ultim markay damaya aliyaa umad laaga fure. marka dad mintidiina iska jirano marka dhib waaye ardayd markaa la yahay horta dhib badanaa la maraa maxaa yeelay asi qofku macalinkan dhib badan uu ardayga ka maraa macalinkana ardaygana macalinka wuu iska dhibaa maxaa yeelay ilmaha meel walba joogaan dhibkay ka bateen. marka nasiibkiinana tijaabista oo he qabihiina dhexe ee barnaamijka ayaanba ku guda jirnaa saaxiibayaal. 61 ayaad barnaamijka si toos ugu soo qayb qaadan doontaan. barnaamijku waa koodii kaftan warbaahintan waa city mawjadu waa 89.0 FM Gardis halka toos nagala maqlaysaan waa warbaahinta city bo adale waaye booguyuu ku seerin saas ma dhihi jirno nasiibkayuu ku seerin nasiibku khasaari maayo dadaal ku khasaari maayo walaa mugta wixii aan ku qalmin aniga ku quuri maayo. barnaamijka nashada waa nasiibka koodii kaftan nambar qabso. nambaradu waxay ka baraamayaan 1-34 waxaa jira dhegeyste ama dhegeystayaasha qaar gudaal nagala soo qabsaday islamarkaasi nambarada nambar baxsa qabsanaa iska ilaali dhegeyste nambar baxay oo nasiibkaaga hubso oo islamarkaasi jabi degan. nambaradu waxay ka bilaaban 20-34 maadaama qeybihii dhece ee barnaamijkan ugu jirno 20-34 intaasi inta u dhexeyso nambar qabso oo nasiibkaaga tijaabi. barnaamijka waxaa ku jirta su-aalo su-aashaas haddii aad ka jawaabto abaalmarinaad ku heli doonta ay ku gaarsiin doonto ama aad ka heli doontid warbaahinta city adiga oo noqonaayo guuleystii ugu horreeyay ee abad iga guuleysta
وما سنتي لحدن يكون لو تنسدح لو تنسدح ايه برامج كسيت اسمع قال سوق يبقى خلاص كرتان لحدن يكون لو تنسدح لو تنسدح نمبر خمسة ونصيب كذا تجابي نمبر خمسة ونصيب كذا تجابي لبعتن إلى سودني أفر لبعتن إلى سودني أفر أنت سا ايه نمبر كذا نصيب كذا تجابي دون لبعتن إلى سودني أفر ليستياش لحدن يكون لو تنسدح لو تنسدح ست وسوسو بيكسو لحدن يكون لو تنسدح لو تنسدح آه زلف إسي كلها سانتا أنقاده زلف إسي سانتا أنقاده متقن أورد زلف كنينا لا مكتئب nima caloosha seetahay laga hayno soo caloosha laga hayo oo meel usmar gaale wuxuu dhahay hal mar hadalka soo fuga sulfi isii saanta aan qaade ya ilaa sulfi kaniini yaa lama isii kula saanta aan qaade marka sheekada waa aan daqana wixii ka dhacay ha ka dhace lix koob galay uu laba koob galay uu qoray sadan gutaa tuula la joogay marka tuulada markii la joogay adee nina marka yimid oo musaafir ah marka dadka tuulooyinka intooda badan anaga yarjoor ahaan asxaabtiina kale yaa idinka mugu jirta yarjoor ahaan marka qofkii yimaada wuxuu dhahay musaafir ah mushaahidkii la joogay marka mushaahidkii marka la joogay ninkan wuxuu dhahay anaga musaafir ahay meeshaasa ka imaaday cawada uu dhahay hooy ma haysti lacagna ma haysti aan meel ku aago kadib adii dadka mushaahidkii nin arko wuxuu sheegay anay koob galiya anay waxay u qorshan koob galiya anisaan u qor nin marka waxaa joogi adii oo islaanta kisto islaantiisa kulal eedno marka wax ma ka qaadin karin markaas islaan marka kulal tahay adii guri awood nin kulahayno kadib ninkan hal mar le dad damagis arkay nin walba saan u sadaa hal mar la sadaano wixii ka dhacay ha ka dhacay sadaa lix koob galay uu qor wixii ka dhacay ha ka dhacay lix koob galay uu qor sadaa ilaan gurigu wixii qoo wixii ka jiraas og yahay dadkii dhanne ee balni qaado marka taas waxa waa arkis kale xamal wuxuu wixii ka dhacay ha ka dhacay lix koob galay uu qoro dhahay marka ninkii sidii lixdii koob galay uu qoro ilaana dis gurigta waxa waa ama loo diido ama inuu si isku dabiro marka dadkaasna waa ay jiraan shikooyin badan ay jirto horta hadii la dhaho hir shabeele ama jawhar meesha aan jawhar aan hadda ka joogna hir shabeele jawhar laga sheekeynaa shikooyinkooda in badan qosol ku dilayaan adi dadka qaar sida waxyaabaha qaar hadii lagaaga sheekeeyo tulooyinka dhacaya wax sahla maaha nin baa jiri waxaan umalaya in badan ina soomaalida aada maqasheen marka ninka ma ahayn marka asxaabulgeedo ama asxaabuljinka marka geedo yimaad geed camba uu qoray geedkii cambaha marka wuu koray ade marka rafaaga ku koray geedkii uu koray dantiisu kusoo dhammaystay magis dantiisu kusoo dhamaystay soo degoo maayo inta soo degin ka hor wuu soo dhacay mirka dhulku kusoo dhacay dhulku dig kusoo dhacay hayaallah se waxu jiran maxaa sidaa dagoogiiba ka furan ka fudud xanuuna hay xanuunka dhan ma dareemin wuxuu dhahay dagoogiiba ka fudud in lasoo dego isdhahay oo inta soo mar isjiidjiid soo dhaca dhulka ma joogi dagoogiiba ka fudud marka wax badanaa jiro hadda kahor waxaan xasuustaa mar waqti dheer ahayd adeen magaaladeena xaafada marka xamir oo u dhab camal daqiweyna ku ooli mar gabar aa timid oo warka maya ninuu ahaa gabar ma ahan ninka marka wuxuu caan ku ahaa marka geed korow geeda haddii la dhaho waa la koraa aabo ama waa la fuula fiintada laga koraade ninkan maalin marka gacanaa loo taagay ase markano waa laga dambeeya alaabtaas geedkii uu kore geedkii marku uu kore kadib wadaagay ilaah markaas ilaah waxaa suqoor geedkii inuu isku soo dhaco ninkii macalinka ahaa marka wuu dheeraaya ninkii adag kasto waa kala baxsanaa usiyo isku laabti oo isku imaad yariis noqday dadkii marka geed magis sebelas fuulo dhoo caadi waa markay arkeen inuu meesha yaalo waa fiiri way ka tageen markaas u dhahay markiin geedka fuuli jiri oon wax kasoo goosi jiribo farta ii soo taagan jirteene maanta anoo meeshan aalo maxaa ii fiirinoosay hee waxaa lahay fiiriskeena waxaas bunulo fajacas nala noqday maxaa yeelay adoo geedka fiinta ka fuuli jiri haddii maanta jiradiisa hoos taalid oo ina taandid farxa laysoo taago kolay in lagu fiirsado maahayne faala kale ma ku hayno marka baasha ma sahalno dhegeystayaal dhowr aan sii doonaa barnaamijka qaybihiisii dambe maadaama aan kusii shaqeyno lambarada waxay ka bilaabanayaan 20-34 waxaan rajayn doonaa inaan noqon doonto dhegeystaha nasiibka uu yeelan doono ee barnaamijkeena maanta waa kood iyo kaftaneed lixdan iyo kow labaatan saddex labaatan saddex nasiibkaaga si toosa halkaas nagu soo wac nasiibkaaga halka aad ku jawaabi karta lixdan iyo kow labaatan saddex labaatan saddex sidaas soo wac nasiibkaagana waxaad qabsan doontaa lambarada waxay ka bilaabanayaan waa 20 ilaa iyo nambarka
صدن يا أفراد ونصيبك كنت جامد دون تدو إباه وين رأيك نقدو هدي عاد نصيبك أجي أنا قلت إن السؤال شيء عاد على شو أول مرة أنت وربعين تستي كهري دون تد عاد نقد دون تد دقيستي هي أما صاحب كي أقول هري أنا جاي إيجا قول استطن يا برامج كا كود يكفتن عن دعمت كسور دقيق برامج كا قبيه يصير دم بيان خصوصا أنا لعدني كل عاد سدح على سدح ست وصل نقل سوق بخاضو لعدني كو لبعتني سدح لبعتني سدح ست وصل نقل سوق بخاضو لحنيكو لباتنا سدح لباتنا سدح دقي سدح حقا السلام عليكم هلاو السلام عليكم هلاو دقي سدح سي عدكي سلام مقلو عدكي سأد يقولي تا وحن فيليا إن وبرانش كا ديب نغلا سوق بخادم دونو أما تدواتي دي حقا ونسيب كيسا هدو إبها وين رأيك أنا قلوا ليستها كراسينيا السلام عليكم هلاو مقال مجرو لينك يا كجاي قد كيا كجاي وحنفليا إنه ليستها سين سيدو كلام مردم برامج كنا نسوي غادا ما دام قبيه دم بقى خصوصا كان لحد نيكولا تسد على السدة نسيب كذا تجابي أو نمبر خمسة وحلاقي يا بقى إن نقطة لجستي هي نسي جوليستي واللي بقى واحد دم برامج كه جوليستا برامج كقاضي كابتن ستة وصو ودي كجيمانة وربعين ستة عرنت هذا اللي حي ديك ماذا شوهر يا نقل سعطانة أنا وحنا عايزك السمالي يا ستين وعاد نجمع على إنسان سدوا كلا وعدنا نقد دعوة إنسان أو حنا زي ما نتاعي نو عنا تدواتي الحقة يسدوا كلا شكوين أت أخرى بدن يا رجال دورا إن هالك عندك سبحان نقدونه شكوين كم ربيع دونان يرشبالة أما جوهر أبو جوهر كليسة أكود دوغن كمانان شيكو يا جوهر كليسة ماركتي أكود دوغن بكمانان شيكو لكن برانك واسو ديغن دونا هدو إباه وين راليكا نقضو برامش كينا ايت مقل دون تان برامش كا كود دي كفتن أو ستو ساي دي كجيماني وربعين تسو تحرنت وادا لحي ديك مدو جوهر وانا جيتا برامش كا واحا سو ساري إدون سعوسينا نيقو زغري عسمان عديسي كا سمالي دنك فرسانة داعد يقوح يا إسكا كاشادي دنك كاميرا و يوسف أبو بكر إبراهيم انتان كل مدونو برامش كالكيس حيقا وباه دي ستو إدلنا سيدا إيه نمت قليو